السلام عليكم walaalayaal kusoo dhawaada Bangas Media Somali News waa anigoo ah Ridwaan Cali oo maanta warkayni soo jeedinaya kuwana waa qodobada ugu waaweyn maanta wararkan inay hayno FBA da oo baaritaan ku wada Senator Susan Collins golaha Portland oo qandaraas 20 sano saxiixay madaxweynaha Mareykanka oo booqday gobolka Michigan walaalayaal haddana kusoo dhawaada wararkii faahfaahsan Senator Susan Collins halka caawimaad lacag kaga qaadatay ganacsadayaal xafiis kule magaalada Portland iyo gobolka Hawaii halkaas oo laga shaqeysan yahay lacagtu inay gaarayso 200,000 FBA da baaritaan ku wada ganacsadayaasha halkaas oo garsoore maxkamadda Mareykanka Michael Henry damaanad lagu dabagalayo Cowan Chin FBA da uu siiyay Senator Susan Collins oo ka caawisay Cowan Chin inay heshiis la saxiixaan ciidanka badda ee Mareykanka heshiiskaas oo ay Cowan Chin ay ka soo galayso lacag gaaraysa $8 milyan Cowan Chin oo lagu sii haystay lacag ay ka qaateen dawladda Mareykanka markii la bixinayay lacagtii caawimaadda cudurka COVID-19 walaalayaal waa in la soo soconsiin doonaa wixii ku soo kordha baaritaanka ku socda Susan Collins iyo Cowan Chin haddana aanu guda galno golaha Portland golaha Portland waxay u codeeyeen in loo rarayo caafimaadka bulshada iyo adeegyada bulshada hal meel halkaas oo golaha Portland ay saxeexeen qandaraas lagu dagayo dhismahaas muddo ugu yaraan 20 sano madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo booqday gobolka Michigan halkaas uu ku tijaabinayay gaariyaasha dabka ku shaqeeya laakiin uu la kulmay mudaharaadayaal wata calanka Palestine wariye kamida wariyayaashii meesha joogay ayaa damcay madaxweynaha inuu weydiiyo su'aal ku saabsan wadanka Israel halka uu madaxweynuhu ku dhaxay hadii aad gaariga isku dhigtid baa su'aasha ay weydiin kartaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo sheegay inuu iska kaftamayo halkaasna shacabka uu sheegay inay awoodooda inay wax kasta qabanayaan oo awoodooda si ay ku joojiyaan dagaalka dhex socda wadanka Israel iyo Palestine dad badan ayaa bishii ugu dambeysay hadda la soo dhaafay muujiyay haday ay noqoto barta bulshada iyo banaanbaxba inay taageero u ahaayaan wadanka Palestine halkaas oo ay kamid ahaayeen ciyaartooyada halka ciyaara Ingiriiska waa hagaag walaalayaal halkaas waxaa noogu dhan wararkii aan maanta idin haynay waxaan idin leenahay is arag ama is maqal dambe